Kelsen TV waa codka shacabka. Maran uu saaka booqanay xaafad kamid ah xaafadaha magaalada Hargeysa gaar ahaan Maxamed Muuge ayaa halkaas kula kulmay dadweynaha ku dhaqan xaafadaas oo cabasho balaaran ka muujinaya qashin lagu shubo halka ay degan yihiin. Waxaana dadweynahan cabashadani balaaran ka muujiyeen dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyagoona sheegay inay mas'uul ka yihiin arintani qashinka ah. Waxaana sidoo kale dadweynahan hoosta ka xariiqay barkada ay ka cabaan biyaha oo qashin dul hoogaayo isla markaana ay wasakhaysan yihiin waxba laga abi karin iyagoona hore uga abi jiray barkadaasi. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa magacaygu waxa Xalmay Ibraahim Cali annagoo degmadeena Muuga qashinkaasina na haysto caafimaad ayd waayo haddii kale barahayagaan wax ka qodan jirroona waxba ka qodanno daayar iyo dugaag qabsaday biyahayag iyo baraagahayag aanu ka cabbino haddii kale isaroobay baliyadan ka cabbino xuur iyo daayar haystaan aruurintii ay taale aruurihii ku dhashay waa aruuraha waa 10 jirada waa aruuraha la had kale neefoobay waxaan ku dhahay halkan kaluunadii laga soo qaaday suuqa ee kaluunliba wax looga jiray iyo barka la wada dhiga oo waxaan ku dhahay dadka daayar habeenki waraabuu fagaya aqalada kicoyinka habeenki shirkamada biyaha ma dhigan karo oo biyihii shirkamadii qolqol ku arurti ilma yar soo habeenki nooma kaadi tago qolqol ku taagan yahay waraabi aniga Ibraahim Cabdan Xuseen waxaan deganay xaafadda Maxamed Muuge qayb ka mid ah baan deganay marka nu baahdeeda ka hadlo way u jeedaa bacahan iyo waxan caafimaadkii oo khatarba lagu aaminka in haddii la idinkada leeyahay in dabayl duqsi daayeer waraabihii adduunku la faaha yimid habeenkii aanu gaar ka hayno haddii qof naga xanuunsado waddo ma lihin iskuul ma lihin meel ay qof dumari ku dhasho ma lihin waxa laan wax dowladda maanu aragano yacni waxaadna moodaa dad yacni godoona baanuy waxa weeye sidaa sideed waan ku cabanaynaa in annaguna milka xirsi baa la yidhaahaa argaygii bahal baa cunay intii ku daysay uu madho oo dadaas u cunay aruraha yar waa aqoon waxbarasho male qaar baa aqoona in qaar baa rajac wax kasta leeyeen waxbarasho male intay leegi meel baabuur noo soo mara ma haysano meel gaari noo soo mara ma haysano meel biyo noo soo mara ma haysano biyo markay naga wasiqoobeen ay xuurti naga cabtay naga xumaadeen booyadii meel ay noo soo martay way weyday taangiyaan ku shubayna waa weyday in degdeg waxa la nooga qabto haddii kale mudaharaad baan samayn baabuurtaas aan u leynayna anagu degdeg sida imika degdeg wax la nooga qabtaan doonayna dadku naga daadsan yahay imika duuyo waa kala hadal beelay waxaan u dagaalamaynaa un imika waa dadkii war ku dhibanaynaa un dadkii baa noogu daran imika duuyo ma haysana nin beer bay u taaganta aniga waxaa la caasha axmed idris in anigoo ka hadlaya waayaha halkan ka jira anigoo ka hadlaya waxaan oo ku daafada ee 20 sano 10 sano haysatay imanka waxa weeyaan ma seexano saxa ma lihin cunto ma cunno bacahaas ma weelkayga ku jira bilaydhada ayadii ku jira dusuudii ku jira cuntadii ku jira biyihii noogu jira bacaha noo xidhan barkada noo qodan wax saxala ma cabno afar iyo atanka saxo ubad ku shumay ubadka bilaadmiga miyaanu ka mid ahayn waa saxa xumada waa silaca xuurti baan ku daabinay xaarkin ugu qaribtay maxay tahay daayeerkii baan soo raacay waraabihii dacawadii xoonooma dareeran dad nooma caafimaad qaba dawadinama oga waa la sheegaa uun waxay tahay ma garanayno magaalada aan isu markaan noga soo muuqato oo dalay waxa laga qabta mooji dawada kaan aragnaa wuxuu leeyahay baroogyaan doonaa dan guud baa ka go'aysa maxaa laga tari iskuul ma lihin meel caamad ma lihin waxa isaguna halkaas ay kula kulmay boqor raabi oo ka mid ah boqorada Soomaaliland oo wax ka weydiinay arintan ay ka cabaneen dadweynaha ay ku dhaqan xaafadda Maxamed Muuge ayaa sheegay in dadweynaha dhibaataysan yihiin isagoona arabka ku adkeeyay in ay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayna hoos u weegin dadweynaha ay ku dhaqan xaafadda Maxamed Muuge ee cabashada ballaaran ka muujinaya qashinkan lagu shubo halka ay degan yihiin waxaana adaladiisi ka mid ahaa waxaan kaloon sheegayaa kuwa gudaafada u keenaya halkan halkaad aragteen ee biyaha yar ka cabayeen ilaahay u keeno gudaafada kaga shubay waxaa soo bixi yaalaan wasaqdaasi taalo daayeerku cunayo waraabuhu cabayo aygu cabayo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay adar dadku maxay ka galeen dadkan dhibaatooyinka ka galeen maxay tahay waxaanu leenahay ha loo soo gurmado dadkan cid kasoo caqli leh toddoba sano uu dalka ka arriminayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa waxay dad yarta ku dhaqan soomaaliland weel u yihiin dayacayo duruufo nolol xumo middii ugu liidatay cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi reer telefishinka caalamiga kalsan magaalada Hargeysa.